حفظ إسلية شوكنو كارهانا مول كان وينه لقيه الجليه واحد طبعا مول كوين بريج أفريقيا صدر الشيخو أبيكي حفظ إسلية وحنا ندك شوكي أفر تدوقة مول كوكوبية أفر تدوقة وين بحية بالكورة بوقة شديد سالك إن أرد مالول بقوله عن تاني أي تاني أنت نزل سرود شوكي إيه دان سرود دان توم بس أنت نيرو ودم بدن تاني حتى إسوا أدرى ودان تاني والله ركض والله ركهاي سمعك أي مدحتوية لوسود ورجالها وطبعا مدحوين كرجان كي مدحوين هو بالله بشر بكلا قابلين الهود أنت يالك يلا ها لا الهود أنت نمره هاي مع الهود وهاك شوي هذا بعمل هو كن شو كروت ميل هذا نيجا الله يهرا سقنا سو ملح كرتونا له تاني واحد موجينا يسا يعني شخصية الرئيس الوزراء إيو aminaadi sa ama maaragtay aragtida siyaasadeed ee uu aaminsan yahay inay tahay aragti ku base gareysan ama saldhigeed uu yahay bulsho yani hoggaamin bulsho ka soo dhaxbaxday oo bulshadii uu ka soo dhaxbaxay hadana doonaya in uu iyaga metelo wax qabad ku metelo siyaasad ku metelo hoggaamin ku metelo dibad iyo dalba yani wax qabadkiisu inuu ahaado mid mar walba bulshadaas ku bees gareysan maxaa bulshadan wax taru ah inuu bulshadii si wadaar ula kulmo si gaar gaarana aan ognahay inuu ula kulmay oo dhalinyaradii ula kulmay odayaashii ula kulmay culimada diinki la kulmay ganacsatadii la kulmay maxaan ku yahay xildhibaanadii wax wacid walba yani uu la kulmay tani waxay ka dhigaysaa ogaanshaha xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya ama Nairobi ku dhaqan in uu ra'iisul wasaaruhu doonayay aragti weyn uu ka qaatay in uuna haysto maanta waxa ay mudan yihiin Soomaalida ku dhaqan wadanka Kenya shacab yahow buqranii waa bishaara maanta guriyihii batay marka ay baratameen waxa buuga galay oo bilic looga haray guriyaha ay dhiseyso shirkadda Farjano Apartment Limited hadoo baleg dhismaha ugu bilicdaroon hadii baad goob guri aad ku jirtaa mabaahi weyn aad u qabto waxay ino balana dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guri aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismaha ugu dambeeyay dunida shirkadda waxa ay ka dhiseysaa guriyo kala duwan xaafadaha kala Isli Jujae, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guriyaha ay shirkaddu dhiseyso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxa uu diyaarsan parkingkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada aasaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kamerada CCTV-da taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga. iyo adeeg waardiyo 24 saaca sidoo kale waxa intaas uu sii dheer motorka korontada nadaafadii goobaha jirdhiska iyo halkii carruurtu ku dheeli lahayd kaama iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mid ah guryaha ay shirkadu dhiseyso wixii faafayn intaas dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh markala kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena dhabkaada qaybtan waxaynu ku eegi doonaa safarkii uu dhawaan ku yimid magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waliba wafdi uu hoggaaminayay kuwaas oo muddo dhowr cisha ku sugnay magaalada Nairobi lana kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madaxda waddanka Kenya arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo bal qaabka uu ku yimid halka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa ila jooga saaxiibka jamacada jamacada soo dhawow inkastoo laga yaabo inaan sare ra'iisul wasaaraha bal haddana ka waran wafdigiisa iyo qaabka ay Nairobi ku yimideen iyo inta aad xukaysaa بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا غدان بمده الصوماليه ميل كاستو جوه وحا لله السلام الله عليكم مره هوره رئيس الوزراء دلك الصوماليا مدن حمزه عبد الار يوفد بلادان او دوله الصوماليا كسوداي وحا ان مده جوين مغالده نيروبي سانفيلو معلومه دوره ان رنتي هورتا وحن كتلمامي كرا وفدغان وفدغي او بلادنا اي دولهيد وانو انت ان اوغاهي صحوا ee miisaan kale yani dal dibadda ah yani taga shaqo ayuu ahaa socdaalkani ama socdaal shaqo ayuu ahaa dawladda Soomaaliya iyo Kenya heshiisyo kala duwan bay saxeexdeen oo dhowr ah een heshiisyadaasi de yaa faa'iido ugu jirtaa iyo maxay tahay danta ku jirtaa waa qorshe kale weyn yani waa dhan walba si un buu kulayde u daneeyay heshiiska laakiin dowladda Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar waxaad moodaa yani talaabadan ay qaaday inay tahay mid ka mid ah talaabooyinkii ugu miisaanka cusla ee isu dheelitirka yani hanaanka dawliga ah ee dalalka dariska iyo Soomaaliya inay tahay inuu heshiis rasmi ah
laga soo shaqeeyay muddo la soo dhiraan dhirinayay xubno iyo gudiyo kala duwan loo saaray oo farsamo een dal walba wixii danihiisa ahaa oo ku base gareeyay yaani heshiisada la galayo heshiis qodobo badan oo aan la isku waafaqin ba jirada oo ama laga ba booday ha ama maxan ku leeyahay dib loo dhigay oo leeyahay laga shaqeeyo yaani tani waxay ku tusinaysaa hanaanka een talaabada loo qaaday iyo qorshaha xukuumadu inuu yahay qorshe aad u qoto dheer ku fadhiya masuuliyad iyo hoggaamin iyo masalixda qaranka Soomaaliyeed ama dadka iyo maaragtay dawladda Soomaaliya marka heshiiska waa soo dhaweynaya waana bogaadinaya yaani oo si guud marka looga hadlayo way heshiisadii hore waxay ahaan jireen kuwa ka bilowday yaani meesha ugu sareysa oo aan la qiimeynin daraasadna lagu sameeynin maxaan ku idhaahdaayto in cilmi baarisna lagu sameeynin heshiisyadani ma fuli karaan maxaa hor istaagi kara maxaa caqabadaha la kulmi karaan maxaa yacni dan oo inoogu jirta yacni heshiisyo intooda badan siyaasadeed bay ahaayeen heshiiskuna hadduu heshiis siyaasi yahay oo masalix siyaasi uu ku dhisan yahay meesha kama dhaqaaqo laakiin markuu ku dhisan yahay masalix yacni qaran ama dowli markuu ku dhisan yahay waxa weeyaan heshiisyadaasi labada dal mid waliba wuxuu ka fiiriyaa danihiisa ay jiraan buu ka fiiriyaa taasi ayaana kalifta inay dhaqan galaan ama ay socdaan laakiin heshiiska siyaasiga haddii in yar oo xurguf ama xanaf ah ay timaado ama dhinac u rareen haa dhinacba yaani maartay yaa lugta ka gaabinay wax badan baynuna ka ognahay heshiisada noocaas ah marka taa qaabka heshiiska loo galay iyo qaabka wasaaradu waliba ay dhinaceeda yaani ugu socotay oo ay qorsheheeda iyo hawsheeda u wadatay haddana si guud magacii xukuumadda iyo qaranka Soomaaliyeed yaani loogu mideysnaa waa qorsheyaad wanaagsan oo horey ayna u arkin waana talaabo dawliya runtii oo ku dayasho mudan aan rajaynayno inay wax waliba ku sii socon doonaan nooca ugu wanaagsan sidii yaani kan ay wax uga dhaceen oo kale heshiisyada ku saraysan danaha masalixda gaarka ah iyo siyaasadda aan maaragtay tabuureyna in intii laga fogaan karo laga fogaado waa muhiim iyaduna marka taa marka laga yimaado ra'iisul wasaaruhu imaashiisi Nairobi iyo joogitaankiisi wax muuqday ahayd wax waxay ahayd yacni la wada arkayo oo yacni heerkii ugu sareeyay loo soo dhaweeyay dawladda Kenya ay si weyn u maamustay yacni isaguna muujiyay mas'uuliyad iyo hoggaamin iyo in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya yacni u dareenkooda si dhab ah oo dhiib leh uu ogaado oo meel walba oo suuragal ah oo ugu tago oo maxaan ku ilaahdaayto dhageysto aragtida iyo aaraada iyo afkaaraha kala duwan ee ay qabaan wixii maaragtaayto wax ka qabasho lehna ay u gudbiyeen ama caqabadaha iyo waxyaabaha ka maaragtaayto hor imaada ee kaga yimaada dhinaca Kenya oo kale yacni iyadana in wax laga qabtay u gudbiyeen yacni socdaal wuxuu ahaa dhan kasta marka laga fiiriyo aad iyo aad yacni loogu tilmaami karo kii noociisa ah ee mas'uul Soomaaliyeed uu qaado sameeyay ahaa way jaalid Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan Nairobi gaar ahaan way la kulmeen dad kun qof ka badan baa la sheegay in ay xaflad ugu sameeyeen maartay hotelka Wilson balka waran Weston aan idhaahdo barka waran xafladdaas iyo qaabkii inkastoo laga yaabo inaad antagin hadana qaabkii ku muuqday dadka Soomaaliyeed xafladda ma maamusay xafladdu waxay ahayd xaflad aad u ballaaran si maartay weyn oo laga shaqeeyay loo soo abaabulay xafladdu waxay ahayd hadana dadka Soomaaliyeed u furan oo cidna aan laga hor istaagin xaflad waxay ahayd yacni lagu muujinayay dal yaani dadkiisi ka soo tagay dawladdi ay maaragtay iyagu lahaayeen ee ka jirtay ay doonayaan in ay si dhab ah isugu xog waramaan wixii dalkoodii ka jira dib ma loo noqon karaa maalgashi iyo dhaqaale samayn ilaa maanta bariga Afrika dhaqaalaha yaala Soomaali baale dhaqaalahi aan dalkeenni kala soo cararay ama aan dibadda ku sameeyney dalkii ma la gelin karaa yaani amnigii xasiloonidii degganaanshihii siyaasadda dhan walba marka laga fiiriyo in la isxaal ogaado
sidab dawladda dhalilaha ay leedahayna dhabta loogu saaro wixii maareeyta lagu taageerayaa lagu taageero halka waxa ka dhacay dooda adag iyo aragtiyo kala duwan oo si fiican maareeytay bulshadii meesha tagtay ay dareenkooda u soo bandhigeen runtiina waxa muuqalaysa ra'iisul wasaaruhu dhaga waaweyn inuu ku dhageysanayay sababtoo ah yani adiga dhaleeshaada iyo bogaadintaada adigu ma ogaan kartid laakiin qofka banaanka ka jooga ayaa fahmi kara waxa ka khaldan iyo waxa ku hagaagsan ha in masuulku uu yeesho dhago iyo dulqaad uu ku dhageysto bulshadiisana waa mid muujinaysa yani shakhsigaasi masuuliyadiisa hoggaamintiisa iyo maxanku ilaahdaayto in uu yahay qof yani matali kara dareenka dadka uu masuulka ama madaxda uu yahay saxda runtii waa talaabada wanaagsan ra'iisul wasaaruhuna waxyaabaha uu ku aamanan yahay ayaa waxa koob ka ah in uu mar walba heerarka kala duwan ee bulshada haduu muqdisho joogana waynu arkayna isaga oo la kulmaya yani qaybaha kala duwan ee bulshada culimada diinka ganacsatada odayaasha aqoonyahanka xataa la sii kala saaray ardaydii iyo aqoonyahankii oo kuwii qurbaha wax ku soo bartay iyo kuwii gudaha dalka wax ku bartay in ra'iisul wasaaruhu uu qolo walba sideeda ula kulmay haddana si guud uu ula kulmay ururada hooyooyinka uu la kulmay yani qaab dhismeed dowliga oo laga soo bilaabayo aasaaska ama sayis yani dowlad sayiskeedu uu yahay dadweynaha in maaragtay to ra'iisul wasaaruhu uu doonayo inuu Soomaaliya ka hirgeliyo marka tiinbu halkana la yimid bulshadii uu dareensiiyay waxa ay yihiin dalkooda inuu u baahan yahay in looga waramo dhibaatada dalkoodii ka jirta iyo horumarka ka jira labadaba ayaguna ay go'aan qaataan lagu dhiirigeliyo lagu booriyo sidii ay maxaa ku jira dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen kulankaasina wuxuu ahaa kulan ka mid ah kulamadii ugu maaragtay tumiisanka cuslaa dalka dibadiisa ka dhaca ama bulsho inta dhanba ilaa iyo hadda inta anigu aan ogahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka laga reebo garoomaha badaha lagu ciyaarayo bulsho yani inta la'eg mas'uulkiintu soo hor istaagay dhageystay doodooda isaguna aragtidii dowladda iyo hoggaamintii dalku waxa ay doonayaan iyo siyaasadda ay dalka ku hoggaaminayaan inuu u soo bandhigo yani wax caadi ma aha wax caadi ma aha sidoo kale meelaha uu booqday ra'iisul wasaaruhu kamid aha xafada Isliya joogno gaar ahaan moolkan weynay laga hirgeliyo dabcan moolka ugu weyn bariga Afrika sida la sheego abeenkii xafada Isliya waxaan maray dadkii joogay 4 dabaq ee moolka kooban yahay 4 dabaq way buuxiyeen marka waran booqashadiisa halka horta meel walba lagu dhaanteenay tani inta ra'iisul wasaaruhu joogay dhaanta soo dhaanta un baa socotay niree oo dhan baa dhaantay hadda isoo dheer oo dhaantaynay waad aragtay waa la arkay Soomaali galay tani waxay muujinaysaa yani shakhsiyadda ra'iisul wasaaraha iyo aaminaadiisa ama maaragtay aragtida siyaasadeed ee uu aaminsan yahay inay tahay aragti ku beesgareysan ama saldhigeedu uu yahay bulsho yani hoggaamin bulsho ka soo dhexbaxday oo bulshadii uu ka soo dhexbaxay haddana doonaya in uu iyaga metelo waxqabad ku metelo siyaasad ku metelo hoggaamin ku metelo dibad iyo dalba yani waxqabadkiisu inuu ahaado mid mar walba bulshadaas ku beesgareysan maxaa bulshadan wax tar u ah ayagii markaasi maxaa wax tar u ah bulshada si loo ogaado in iyagii la dhexgalo in iyagii chance ama fursad la siiyo waxyaabaha hoggaamiyeyaasha Soomaalida uu kaga duwan yahay Xamse Cabdi Aar waxa kowka dhexgalka bulshada ogaanshaha dareenka dadku ay qabaan rasmiga ah ee qofka Soomaaliga ah ma uu qabo dadku oo dhan ma aha yani ubadko yaraanta lagu baro asluubtiyo asaaskiya tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar meta tutoring macallimiin hormuud aho aqoon heer sareysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli meta halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro meta tutoring meta tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan meta tutoring waa iskuul online ah oo casri ah wuxuuna caruurta ka caawinayaa casharrada guriga ama homework haduu yahay Kenya system British system ama American system wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4 waxaa sidoo kale caruurta laga dhisayaa quraanka kariimka iyo culuumta islaamiga Aashay iyo Cabdow calaacal ka daaya oo caruurtiina la gaaraha idinka cajabiye wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashadda ka muuqda
adiga hadduu sigaar kuula kulmo anigana ila kulmo hooyo Soomaaliyeed la kulmo gabadh Soomaaliyeed la kulmo aabo Soomaaliyeed oday Soomaaliyeed sheekh ganacsi uu la kulmo waxa ka dhigantahay qaybihi bulshadu ay ka koobnay dad metelaya ama dareenkooda ku hadli kara ayaa uu la kulmay inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ama hoggaaminta Soomaalidu waxyaabaha ay maaratay aad ugu dhaliilan yihiin yey taasi ka mid tahay laakiin xamse uu ku amaanan yahay inaad muujiso bulshadan inay tahay tii adiga aad mataleysid madaxda u ahay yaani waa dareen hoggaamineed eeg madaxweyne qofku waa noqon karaa laakiin hoggaamiye ma noqon karo qofku mas'uul waa noqon karaa laakiin hoggaamiye ma noqon karo ra'iisul wasaare Hanse wuxuu leeyahay yaani qaab ismeed hoggaamineed buu leeyahay oo aad dareemayso inuu kasoo bilowday meel hoose yacni qoys ama aqalka uu ku soo barbaaray inuu halkaa ka maareeyto uu kala yimid aad dareemayso oo uu hooyada iyo mas'uulka ugu sareeya uu isku dareen ku qaabilayo yacni qof aad adag oo muqallad ama aha qof jilicsan oo maxaan ku ilaahdaayto la dhihi karo waa qof aan jilicsanna ma aha waa qof nidaam ama hanaan dhexdhexaad oo kolba qofka uu la joogo ama qaybta bulshada uu kala joogo dareenkooda yacni ku qaabili kara saxwa qaabkaas uu leeyahay tani marka inuu bulshadii si wadara ula kulmo si gaargaarana aan ognahay inuu ula kulmay oo dhalinyaradii ula kulmay odayaashii ula kulmay culimada diinkii la kulmay ganacsatadii la kulmay maxaan ku yahay xildhibaanadii wax wacid walba yacni uu la kulmay tani waxay ka dhigaysaa ogaanshaha xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya ama Nairobi ku dhaqan in uu ra'iisul wasaaruhu doonayay aragti weynna uu ka qaatay uuna haysto maanta waxa ay mudan yihiin Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya dalkoodii yacni aan maanta joogin laakiin heli kara fursado ay dib ugu noqdaan laakiin cid ay kala hadlaan iyo meel ay ka ogaan xaqiiqda iyo xaaladda waddankoodii aan heli karin marka muhiimadu waxay tahay kulankaasina wuxuu ahaa kulan isna barakeysan oo kale ballaaran kulan wax badan yacni ay bulshadu isku xog wareysteen lagu wada dhaanteeyay maxaan ku ilaahdaa ay tahay fiican loo wada maareeytay too madaxa loo lulay ugu dambeyn jaamaco madaxtooyada lagu soo dhaweeyay wasaaraha oo dabcan madaxweyne ku xigeenka iyo madaxweynuhuba laba jeer bay kala qaabileen ma lagu dhaantay halka iyadana ha meel aan ugu dhaantay ma leh maxaa uhuur waa ka jeeray ilaahda baa muxuu ahaa kan jooga ruutu meel ilaahda ninka oday hore isaguna soo madax kurtuna leh ejisu baa oo kaasa waxa weeye kulamada uu la yeeshay mas'uuliyiinta dawladda Kenya yaani kulamo shaqeeya ahaa dhamaantood labada dal maxaa ka dhaxayn kara maxay wadaagi karaan maxayna wadaagi karin yaani in bulshadii Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqnay ilaa madaxdi ugu sareysay ee dalkan Kenya qaybahoodii kala duwanaa hadday tahay heer madaxweyne ilaa iyo heer yacni xildhibaan ama heer dawlad hoose aw maaraytay oo la kulmo ra'iisul wasaaruhu dhamaantoodna wixii bulshada Soomaaliyeed ay qabeen uu u gudbiyo ka dawlad ahaan qaabka ay wax u doonayaan iyo qaabka ay rabaan Kenya inay ula macaamilaan oo la wadaago waxa weeyaan waa aragti weyn oo mas'uuliyadeed weyn waxa weeyaan cabasha shacab Soomaaliyeed baa jira oo loo gudbinaya dawladda Kenya hay'adaha ay khusayso madaxweynaha ugu sarreeya loo gudbinaya yacni wuxuu ra'iisul wasaaruhu ka turjumayay dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliya dawladduna waxay dawlad ku noqotaa markay danaha shacabkeeda ka shaqeyso ee markay dana gaara iyadu ay eriyato ma aha marka muhiimaddu waxa ay tahay ra'iisul wasaaraha qaabkii uu u socday iyo dhaqdhaqaaqyadiisi siyaasadeed iyo kuwiisii bulsho ee aynu arkaynay kuwa wada positive ah ee ila muuqdeen dadkana waxaan arkaa unbaa maaratay unbaa sheegahay dadku qaar baa waxay dhihi maxaan ku ilaahdaayto si kale loo way kima xogaa baa loo dhimay isma baa arag ba ra'iisul wasaaraha sheegay siyaasi Soomaaliyeed waa halkan yacni sidaaba aan wax xiriira wax uun xiriira leenahay waa telefoonada waan kala haysanaa laakiin dadka runtii aan jeclahay kulamadooda siyaasiyiintu kuma jiraan sababta waxaan jeclahay inaan cod xor ah ku hadlo cod xor ah inaan ku hadlo oo markan wax dhaliilayo ra'iisul wasaaraha awl hore dhowr goor dhaliilaan u jeediyay dhaliilay muuqdimay yahay maanta dhaliilihii ma ka soo gudbay iyadoo waa aragti kale oo dhaliilihii ra'iisul wasaaruhu ma ka gudbay maxaan ku ilaahay mas'uuliyadiisi dabcan waxa inagu filan
waxa markaas yani aynu arkayno ka hadalkooda aynu ugu fira shalay markaan dhaliileynay iska maana dhaliileynay dafna kamaan na rabna qalana kamaan na doona xilna kamaan na rabna magac iyo maaratay moonad kale na kamaan na raadinayn een waxay u naga ahay waxas hal hagaaji maanta marka ma amaanayna markan bogaadinayno ee aan maaratay socdaalkiisii ka hadlayna waxaan u aragnaa in ay tahay yaani shaqo fiican oo qabtay ay ahay in bulshada lala wadaago ee aan la qarinin sababtoo ah anagu mucaaradna manahay muhaafadna manahay dawladna manahay maantana dheef kama rabna shalayna kama narin xasan sheekh markuu wax hagaajiyo waa sheegayna xamse markuu wax hagaajiyo waa sheegayna xamse markuu wax xalleeyo waa sheegayna hadii xasan wax xalleeyo waa sheegayna hadii maxaan ku leeyahay qor qor wax xalleeyo waa sheegayna yaani siyaasiyinta Soomaaliyeed min cirif ilaa iyo cirif waxa weeye waxay yihiin aniga mid inay uun yihiin danaystayaal danahooda masalixdooda siyaasiga ah ku jaan gooya qorshayaashooda ee aan danaha ummadooda ka fakarin hadii aan aragno marka masuul sida Xamse oo kale ay ka muuqato horu socodnimo isagana waa sheegayna ma qarnayn Xamsena markuu dhaliil lahaana waa sheegayna markuu dhaliil yeeshana waa sheegayna waxa kaliya ka rabna waxay tahay war dalkan iyo dadkan maanta hoggaan ba u tiin taariikh wanaagsan ka taga kuwa badan oo idinka horeeyay taariikhdi ay ka tageen waad ogtihiin dariiqan baas ee la wada marayo hal laga leexdo oo bal bulshada hal matalo aniga marka Xamse wuxuu igu muuqdaa shakhsi mas'uul ah matalaya bulshadiisa maanta waynu joognaa bari hadduu ka leexdo dariiqaana wala sheegaya aad u maasayahay saaxiibkay jamac galada iyo ahaa intaasan ku soo gabagabeynayna qodobkan انتي من مركز كل مدوننا وحنا دلنا السياسي نبتقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.